waxa baryahan u dambeysay aad alaayinteedu badnayd oo aad iyo aad loo hadalhayay caalamku inoo hadalhayeen waxay ahayd Taiwan oo aynu xiriir la samaynay waad la socotay oo waxay naga tagay wafdi culus oo ballaaran ayaa waxay tageen Taiwan waxaa hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd waxaa ku weheliyay wasiirka qorsheynta iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka maaliyadda wafdi ballaaran oo reer Soomaaliland ayaa tagay Taiwan waxaa laynoo soo dhaweeyay maqaam heer caalamiya oo sidii loo soo protokoolkii loo soo dhaweyn jiray dunida dowladuhu markay isbuuqan ayaa si ka wanaagsan oo ka sii qiimo badan baa laynoo soo dhaweeyay waxaa ku diirsaday dadka intii Soomaaliland jeclaa oo dhan baa inagu diirsatay waxaa ka naxaya cid kasta oo inaga inagu cadowhayd ama jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo Soomaaliland qadiyadeeda ka soo horjeeday waan bogaadinayaa wasiirka ku cusub wasaaradda muddadii yareed ee uu joogay wuxuu dhaqaajiyey yacni tallaabo weyn buu hore u qaaday waa kii safar hore dibadda ku tagay xiriir badan oo diblomaasiyadeed oo inaga dhexeeyay dalal badan ayuu waxa weeyaan wasiirkaasi ku tallaabsaday wasiirka waxaan leeyahay mahadsanid thank you shukran aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadka muddada yar ee joogtay ee aad qabatay xukuumadda u garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku bogaadinayaa in la dhiirigeliyo wasiirada noocaas oo kale shaqaynaya kuwa shaqaynaya fadhiidka ee qaranka hagardaamada iyo dhibaatada uun ku aha waa in dee duca qabaya la yiraahdo madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa weliba maanta aan fariin halkan uga diray mudane madaxweyne qarankeennu wuxuu u baahan yahay in hore loo dhaqaajiyo qarankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu wadajir uga shaqayno qarankeennu wuxuu u baahan yahay in dadkeennu la isku keeno madaxweyne dadka loo xulanayo qaranka ha noqdaan dad isku wadi kara reer Soomaaliland isku wadi kara qadiyadeeda ayna baydgaab ahaynoo meel yaro hoos oo reernimo iyo yaro hoos ayna u joogin had iyo jeeraale qoladeena xukuumadda anigu waxaan ahay taageerayaasha xukuumadda markaanu had iyo jeeraale waxa lanagu dhaliilaa oo la yiraahdo waxay diga yara xun xulashada oo dad yaroo meelaha iska jooga qaar xataa waxa dhacday intuu madaxweynaha dhan ee qaranku magacaabay diiday marka horeba waxa weeye madaxweyne dadka aynu xulanaynaa waa in ay yihiin dad ay ka dhab tahay inay qaranka u shaqeeyaan inay midnimada qaranka ilaaliyaan in reer Soomaaliland ay meel keliya ay u taagan tahay laakiin kuwa tukaana haysta haddaynu xilalka la barino tiyo ay joogaan dadkii qaranka u shaqeyn lahaa ee diyaarka ahaa ee mudane madaxweyne meel walba jooga oo diyaar u ah oo kuwii xisbiga difaacaya iyo kuwii dibadda iyo gudaha jooga bay diyaar u yihiin mudane madaxweyne haddaynu dad yaroo dhan ka yuyuuban oo meela fadhiyo oo bilaa saameyn aynu urursano mudane madaxweyne qaranka waxay ku noqonaysaa dhibaato iyo in ay hore u socon waayo madaxweynihii haybadda iyo sharafta iyo karaabada lahaana waxbay yeelaysaa anigu talada maantaan madaxweynaha soo jeedinayaa halkan siyaasi ahaan waxaan ahay anigu ragga xisbiga taageersan waxaan ahay ragga madaxweynaha la shaqeynayay afartaas sano ee uu joogayba mar walbana talada halka iga gudboon baan anigu had iyo jeeraale kaga dhiftaa madaxweynaha maanta fariin baan u dirayaa fariinta waa inaad gaarsiisaan mudane madaxweyne qaranku wuxuu u baahan yahay rag hore u wada oo dhaqaajiya oo meesha kaalinta loo dhiibo garanaya oo dadkeena reer Soomaaliland yar ee iswada yaqaana kala yaqaana intiina yar isku abkaa wada garanaya haddii mid yaroo qurba jooga ama mid yaroo tukaan haystay ama mid yaroo aan siyaasadda hankeed iyo himiladeedba lahayn oo meel yar kombyuutar ka gargaraaci jiray aynu xilalka u dhiibno oo mudan madaxweyne cid uun ay si uun kaaga timaado oo dad wani cid ku hoos dhigaa kuwa yaryar waxay noqonaysaa in inagana ceeb ay noo soo jiidaan
haybadaadii iyo sharaftii madaxweynuhu lahaana hoos bay u dhigaysaa. Mudan madaxweyne anigu waxaan u aqaana madaxweynaha inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa xagga daacadnimada, xagga wax u qabashada qaranka. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu qanacsanahay, laakiin waxaa laynagu xuntaa in xulashadu inaga xun tahay. Xulashadu madaxweyne way inaga xun tahay. Dadka aan qarankan han iyo himilo u lahayna xilalka inay fadhiyaan aynay inagu soo kordhinayn cod, aynay inagu soo kordhinayn hadal, aynay inagu soo kordhinayn qaar baan weligood godob inoo gelin. Dowladduna waxay u baahan tahay dad godob iyo dheefba gala. Ninka waxaa laga yaabaa qolooyinka iyaga dibadda jooga inaan uga godob badannahay kuwa dheeftii ku haysta oo gudaha ku jira. Rag badan oo qaranka anagu uga shaqayno, anugu ka mid ah dad kaloo badanoo walaalayay ka mid yihiin, annagaa uga godo badan kuwa gudaha ku jira oo dheeftii dheefsanaya. Iyaga wuxuu wax weyn oo lagu tiigaalo oo uu dee nin weyni qiimeeyaba maaha oo mucaaradku had iyo jeer meelaan doonaya roobigu eri ma fahmi karaan. Taiwan iyo China midday noo wanaagsan mucaaradku maba fahmi karaan. Waa niman aan jadayaal lahayn oo siyaasadda hebel iyo madaxweynaha inay dhaliilaan mooyaane process iyo nidaam iyo sida loo hadlayo iyo waxay nagu xun iyo waxaynagu aan kala aqoonin. Xisbiyada mucaaradku uma arkaba inay anigu mucaarad yihiin niman iska qaran diida qarankeena dhane, waayo haddayna qaran diid hayn marka qadiyada Somalilan iyo ay taagan tahay caalamka ti waa inay midowno idoo qaran ay noqdaan. Ma wixii la keenaba iyagu way diidayaan. Haddaynu Maraykanka la xidhiidno iyagu ma ogola, haddaynu la xidhiidno dal kale ma ogola. Taiwanna tusaale bay u tahay oo iyagu mucaaradka waxba laga dhegaysan maayo, waayo wax ajado ay leeyihiinna ma jiro, wax xidhiidho ay la soo sameeyay caalamka oo inaga inagu soo xidhiidhana ma jirto. Iyagu waa meesha aanu nimaadun bay u jeedaan. Wadadu way ka qaldan tahay, waxba mucaaradku halkaa lagaga tigaal maayo. Weliba badidoodu warba ma hayaane, annagu bay dib meelahan u dhegdhegaysaan, maxaafadku bay dib u dhegaysaan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.